أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صحافة شرف صلى بلشير الصومالي الملك السيجوغان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاك بعدي ما أنت يوحان ربنا شركة جريد أنا بترقلني مدوغ مرشحين تا إنو كهدلو وأرمي إسبدل كها سومالي كويمت يو شركة لسوق يو أرمكو عدنا كهذا يو كوساب سيني هاي سلسة عطان مدوغ مرشحين تبحو مدوغ دير كسو شقين يدل كان مركو كسو لابتك بعدي أما لا بسيك بعدي إن دل كسومالي دورشوين حري حلال أي كدعان رونتي أرنكا سعقبة فربضان أيان نغلسو درسي ومركا قاركود قارت ويرارو يو قعان كهذا نلكو سمي وضد أي نوغل انتين oo ma aragtay waxaan ku jiraa had gudub badan ay naga soo gaareen laakiin ugu dambeyn bulshadii Soomaalida waxay soo gaartay meesha anaga aan joognay nidaamkana meesha aan ka digaynay ayuu lagu halagalay oo ahaa inaan doorasho la iska daayo oo muddo kordhis la aado muddo kordhintaana nasiib wanaag waxay ku soo indhabeeshay diidmadii ka timid ciidamada qalabka sida maamul goboleedyada ra'iisul wasaaraha international community-ga midowga murashaxiinta bulshada Soomaalida guud ahaan meel kasta oo gaashaanka looga dhuftay markii dambe waxay ku soo dhamaatay meeshii aan u jeedayno u soconay ahaa in doorasho la aado doorashada inay noqoto nasiib wanaag waxa si raacay in hoggaankii uu socon waayay ama ku guul dareysay doorasho inuu dalka ka qabto laga wareejiyo oo ra'iisul wasaaraha xilka daadihinta doorashooyinka uu la wareego arrinka anagu waan taageernay aad ayaan u soo dhaweynay waxaan ugu yeernay in la taageero ra'iisul wasaaraha in si uu suuragasho in doorashooyinka uu qabto bulshada Soomaalida ka dalbanay international community aan la hadalnay waxaan u sheegnay in gacanta uu u baahan yahay dhameystiran la siiyo ra'iisul wasaaraha mowqifkaas uu ku taaganahay taageeradii aan siinaynay hanaanka oo kula wareegay doorashooyinka socodsiinteeda hanaanka maxaan ku jiraahdaa arrimaha oo noo sheegay inuu wadi doono arrinka labaad waxa uu yahay oo asaguna meesha ku jiray warqad annagu aan ka soo saarnay arrintaas ayaa jirta oo ku aadan arrimahan doorashooyinka iyo waxyaabaha ra'iisul wasaaraha looga baahan yahay iyaduna kama baxsan hanaankii anagu talagalnay waa wax waxa lagu toosinayay waa wax aragtideyna aan ku cabiraynay qodobka saddexaad oo xaqiiqada saddexaada oo aan rabo inaan idinla wadaago waxay tahay midowga murashaxiinta weli waxa uu ku taagan yahay jidkiisii hore uu ku taageeray isbeddelka ku yimid daadihinta iyo hogaaminta doorashooyinka dalka Soomaaliya ka dhacay oo lagu wareejiyay ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada arrinkaas weli waa ku taaganahay waan taageeraynaa laakiin waxaan taageeraynaa waa aragti waa afkaar waa dhaqan qof ma aha waxaan taageeraynaa ama dad tiro dad ma ahan tii horen diidnayna qofka ma aanan diidanayn magaciisa ma diidanayn muuqiisa ma aanan diidanayn mansabka xataa ma aanan diidanayn laakiin waxaan diidanayn waxay ahayd hab dhaqan aan u arkaynay inaanay ku imaan karin doorashooyin xor iyo xalaal ah oo deganaansha ka dhalato iyo dadku isla socdo iyo in la nabadgalo shirka soo socda waxaan rabnaa in ra'iisul wasaaruhu uu ku muujiyo in aragtida hoggaanka uusan kala gedisnayn kaliya ee aragtidu ay kala gedisan tahay oo aragtidu ay ku kala gedisnaato in shirka saldhiga ay u noqon doonto heshiiskii 17 September laakiin wixii kale idil loo baahnaa looga hadlo isla markaana miiska wadahadalka annaga midowga murashaxiinta haddii aanaha waxaan leenahay halku dheg ah arrinta Soomaaliya inay tahay miis ku dhamaato laakiin miiskay ku dhammaanayso waa miis loo dhammaystiran yahay oo dadka ay wada fadhiyaan waxaan waa inay ka qayb galaan midowga murashaxiinta civil society waa inay ka qayb galaan bulshada qeybaheeda kale waa inay ka qayb galaan dadka rabna inay ka qayb galaan shirka waa dad dowladnimada lagu yaqaano dowladnimada loo yaqaano kasoo shaqeeyey marxalada wanaagsan soo gaarsiiyey leebalo kala gedisan uga soo shaqeeyey madaxweynenimo uga soo shaqeeyey qaarkood guddoomiyenimo uga soo shaqeeyeen qaar wasiiro uga soo shaqeeyeen iyo siyaasiyiin lagu yaqaano saaxada siyaasadda Soomaaliya arrimahaas oo idil iyadoo ay jiraan waxaan rabnaa miiska in la noqdo miis Soomaali u dhan tahay si wax Soomaali ay wada leedahay uga soo baxaan si wax mas-uuliyadeed Soomaali ay wada qaadana ay uga soo baxaan saalaha waa idin furanyahay midowga murashaxiinta horta aan dib idin ku celiya anaga waxaan u aasaasanahay waxay ahayd hal arrin dalka inay doorashooyin xor iyo xalaal ay ka dhacaan sidaba ay uga dhacayaan marka hore aragteena way kala gedisaanaysaa marka dambe oo la isu yimaado la doodana aragteena waxay miday ku midaysnaanaysaa laba ra'yo kala gedisan nagama soo bixi karto laakiin araa kala gedisan waa isu keeni karnaa marka hore
warka aan idin sheegay midowga murashaynta ku mideysan warka aan hadda halkan ka sheegay waa kelmad ay ku mideysan yihiin madana magacay waa shan socod mustaqbal marar badan ayaa dalbateen in miisku ahaado qayb ka noqoto midowga murashaynta mana ay suuragelin hadda wuxuu kaga duwan yahay baaqaynaan ku yooray wuxuu kaga duwan yahay diirihii daadihinayay ee madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ah ayaa meesha ka wareegay daadihiyo cusub ayaa yimid danta qarankana meeshaabay ku jirtaa taabaan aan isleenahay waa lagu sixi doonaa oo miiska soomaali looga arriminayo iyo doorashooyinka in la ballaariyo dadku qanci karo lagu qancin karo inay yimaadeen gaar ahaan hogaanka xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha ayaan rajaynaynaa ma ii sheegtaan radio kulmiye annagu waxaan aaminsanahay inaan ka qayb galayno haddii taasi dhaca taasaa nooga taalo haddii taasi dhaca taasaa nooga taalo oo mararka qaarkood laga yaabo dadka qalbigiisa iyo xafiidihiisa inay taawato ma rabno inaan idhaahdo xaq aan leenahay waaye waa mudannahay wax baan kordhin karnaa wax baan ka leenahay waa inaan ka qayb galno waa sheegnay waa ka qayb galaynaa haddii wax isbedelaan markaa baan ka jawaabaynaa mowqifkay taaganta magacaygu waa maxamuud nuur waxaan ka socdaa television universal waxaa jirto waraaq oo dood badan ay ka dhalatay oo baraha bulshada wareegaysay taasoo la sheegayay inay kasoo baxday midooda musharaxiinta qaarkood xubno ka mida musharaxiintana ay dhalineen warqadaasi maxaa ka jira waxaan u malaynaa waxyaaba kale gadisay inay isdhexgelisay warqaddu waa sax waa inaga soo baxday midooda murashaxiinta warqadaas waa ku siman yihiin mowqifka dhabta ah ee aan ka taaganahay ra-iisul wasaaraha iyo shirka soo socda iyo doorashooyinka waa midka aniga aan sheegay anaa afhayoonkeedu ah kaasay ku gowracan tahay midooda murashaxiinta si dhammaystiran warqaddina waa loogu saarin karaa warka aniga aan idhina waa loo saarin karaa warka aan anigo daahir maxamuud gale aan idhaha looma saarin karaa laakiin anigoo afhayeenka ah markaan idhaahdo waa loo saarin karaa marka mowqifka rasmiga ah oo arrimaha la sheegay aan ka taagana kaan saaka aniga idhi waayo maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo ibaxayay waran la xiriira in madaxweynaha mudbeleedkiisu ogaaday maxamed cabdullaahi farmaajo ra-iisul wasaaraha ay kulan isugu yimaadeen oo lagu kala tegay oo ra-iisul wasaaraha loo sheegay inaa arrimahan faraha uu kala baro sidoo kale waxaa jirtaa in shirka berisha ka dhacay inaysan kasoo gelgelin madaxweyneyaasha magaalada puntland iyo jublan arrintaasi maxaad kala socotay annaga si habka ay u wada dhaqmayaan aadna uma xiisayno mana xogteedana hadda si nooma dhammaystiro waxaan xiisayna waxa ay tahay wixii lagu heshiisay ku meel mari lahaayeen ra-iisul wasaaruhu waa noo yimid annaguna waa la kulanay waana la shirnay waxna wayna dhex mareen shirka iyo sida loo daadihinayana waa ka wada hadalnay wayna la qumanayd aragtidiisa aragtidaas inuu ku taagnaada baan rajaynaynaa haddii lagula dhigana kula dhigid sharci daraabay noqonaysaa waa isu daynaynaa dhankaas dhanka waxaan soo haray maamulada maamuladu way aqbaleen intaan ka warhayno wayna imaanayaan inay daahda ma aanan jeclayn ay berita bilaabataan jeclayn laakiin haddana bulshada soomaalida warar oo xanuun ugu filan marar badan ay maqlaan waxaan rabnaa shirkaas wixii annaga awood aan leenahay inaan isugu geyno inuu guuleysto warbaahinta dhowaan magaalada muqdisho waxaa markaa lagu dilay askari kulmisaanta ciidanka booliska horena la sheegay inuu ugaabi lahaa falkaas horta awalan waa ka tacsiyeyna waan la socdaa wiilka sawirkiisana waan arkay warkana mediahan kala socdaa in guddi loo saaray oo ay soo baarayaanna waan arkayay dilalka gaadmada ah oo qaabdarada qaranka way kusoo bateen weliba gaar ahaan xilliyadii dambe waxaan rajaynaynaa gacanta dambiilaha ah leebalkii joogtadoonta ha gaartay in lasoo qabto laakiin anigu waxaan ahay nin sharci bartay qaanuun bartay waxaa la yidhahdaa aljariima taama lam tukla dembi dhammaystiran weli lama abuurin dembigaasi meel buu ku biyodayn doona maanta haddaan la ogaanay beritaa la ogaanaya maanta haddaan laysu ciqaabina beritaa laysu ciqaabaya laakiin baarista waxaan jeclaa lahaa inay miro dhasho oo ay ku dhammaato dhagar qabihii iyo dhagar qabayaashii oo maxkamad la hor keeno oo ciqaabta xeerka ciqaabta soomaaliya uu qoran helaan laakiin cadaaladdu way imaanaysaa dembi dhammaystiran oo inta la galo qarsoonaanayo ilal abadna ma jiro maalin maalmaha ka mid a
ayaa dambigaasi cadaan doona ciqaabteedana qofka u helaya. Guddiga hadda loo magacaabana inay ka mara dhalayaan baan rajaynayna. Waya fayin cabdiraxmaan waa goobjoo dadka qaar siyaasiyiinta waxay qabaan in wasaaraha guuda loo dhiibo weli bar ay taawo dhammaystiriyaan weli filada laga maamulay adinka aragtidaas ma qabtaan kama sharxinaan. Annaga waxaan qabnaa inta uu noo sheegay oo ah in awood uu doorashooyinka ku daadihiyo uu leeyahay, dastuurkuna waa uu siinaya, bulshada soomaalidana waa ay siisay, dhacdooyinka dambena inaan wax la tuuxsan karin bay tuseen, beesha caalamkuna waa ku taageersan tahay, annaguna waa ku taageersannahay. Waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaaraha awoodda qaanuuniga, sharciga, dastuurigaa oo positionkiisa haddii uu adeegsado inuu arrintaasi ay u dhan tahay awooddiisa inuu ku qabto. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.